السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوماليين وين سلام عليكم بعد دقائق جوتن وأنا جو أوزي ما شاء الله شو نقص ونعكسن أيام بدنا كلام ما خلنا شو أكتيم بدرا هرد فيديو عن سوري جينا جتا ما شاء الله حتى وحياة عصمة اللي ما دي عن كني أي تحي إن نسميه كاب أو تشالنج أو ده حسوا أتريش بديو إنو تين كيل فور بتيم وليه صح خوفر بالقناة اليوتيوب ليه هاي أتريش اليوتيوب اللي هذا هاي نوردين اليوتيوب قناة ليه صح ها soo marka labadoodan rabaa inaan dhaxdhigo koob oo fans kooda qofkii fans badnaado qofkii fans cod badnaado oo taageera ah qof walba fans kiisa yaaneeti waxa uu soo talagalay ana caab aan soo geliyo isla markii yaani qof walba aan ogaado yaani fans kiisa imi soo gaaray ya ugu badan ya guuleysanka ya guuleysanay koobkan ya hadii dan hada aan keen rawo ya guuleysanay ana qaadayo cod ayaan ugu talagalay koobkan oo dhaxyaalo marka waxaan jecelahay idinkana fiidiyogan waxaan rabaa qof walba qofka taageer oo soo qora ama labadoo taageer ama qof kaligiis taageer ama qof kaligiis taageer aday ku taala laakiin waxaan rabaa qof walba qofka taageer inuu soo qoro fiidiyogan ay caawo rabaa 24 hour era fiidiyogan yaani commentiga inaad tirko waan rabaa ilaa imisa gaarisa labada yaani team qofkii codbadna labada inaad yaani aan qoraa rabaa ilaa iyo ma hay gaaris saacadooyinka qaalis aan like anoo saacadooyinka uu talag waxay tahay 48 hour uu talag galay waxa way 48 hour waxa laga wadaa 48 saac uu talag galay fiidiyoganiti hal maalin dhameystiran way hal maalin hal habeen way saasa uu talag galay ina yaani halkaas maalin dhan ina fiidiyoganiti aan wax kale aan soo gelinno fiidiyo aan yaani aan focus aan saaro san yaani commentiga dhan aan wada ogaalahay processkaas dhan yaani wada fiiri la ilaa iyo imisa gaarisa ilaa iyo meeqa gaarisa qof iyo codkiisa la rameeshaan soo marka adiga insha Allah oo daawanaayo waxaan ku rajaynayaa qofka taageertid magaciisa oo ina soo qortid tiimka adiga aad taageertid ama atrish anaqoto ama nudina anaqdo adiga qofka aad taageertid ina soo qortid rabaa okay marka soo qortid soo raaci magaca and then hal mar aad soo qortay ku soo celin mar labaad ina soo qortid aad dhaadid aniga qofkaana taageera hadana ku celis mar labaad yani hadhow ana yani waqti dheer igu qaadanaysa adigoo aad isku daneynaayo timkan u daneynaa ana idaneynaayo isku day ina soo qortid akaliga qofkiisa la tahay waxa uu fikrad ahayshid waa ila soo wadaagi kartaa waana la soo share gareey kartaa instagramkeena waa kaas mar walba ay tahay wax walba ahayshid isoo sheeg insha Allah ana wax isku diyaa inaan soo daayo إن شاء الله وحان اسكو دايا وحياو بادن كالي إنا سيقى بطو اي تهي جالن جوين عنا عيارو حيسوين وحوال باروانا سو داي إن شاء الله لكن مهمة دي كوباد دحواي ميت كانيتي سيل رو بحدو اي نقضو إن شاء الله وحان اسكو دايا مر والبو وحياو عصب كالي لان لي إمادو قف والبو وأفرين يا جنال كيغا يعني قف معانتا انك حيو أمان دا قف كان ماي قف كان ماي مجرد قف والبو معانتا إلاو يوتوبر آم قف كالا أهاو yaani shakhsiyadeen sema ay wadaatina dhamaantina qof walba ku soo dhabeynaa mise qofkii maad ii imaado waan soo dhabeynaa gacan furna ku soo dhabeynaa waxaan rabaa inaan natiijada aan soo gudbiyo haduu ilaahay raad natiijadana taasiitana habeen dambe ah ma habeen kad kale aad arkaysan insha Allah natiijada oo saxan oo yaan dhameysiran qofkii iyo garab taagan iyo qofkii yaani cod badnaade kulli waa wadin soo wada tusaa waa in soo wada qoraa waa arkidoontiin iyo wax hadiyad ma aan ugu talagalay inaan bixiyo iyo waxyaabo kale ee إن شاء الله دمان تونا واركي تونا تونا دو إلا إرادو هادي ما تا أن ميدان إي توستو إن شاء الله بريتن وحيا وعصوب آدو خورح بدنا روا إنا سودية يو إن شاء الله أدنا تيم كأتاقية تدان وإذن شاي هادن وإذن كو علنا أدنا تيم كأتاقية تسكو داي يعني نو خاص كو أهادو هل مقع كلي إنا سو خورتي أما أتريش تاقير أما نوردين تاقير هل مقع كلي إنا يسو خورتي aan sidaa dhow yaani qoraalkayga ama waxyaabaha kale aan ku sameeyay inay ugu fudaadaan hadhow idinkana idin soo gudbiya meesha idin soo saaro insha Allah say ugu fudaadaan aan wax walba idin tuso fiidiyogan eti aan ku xiraa ugu talagalay ay tahay inay yaani midan aan khawarabo koobka aneeti labada u dhaxyaala atrisho iyo nurdin u dhaxyaala insha Allah fiidiyogan intoo ogiyaa fiidiyogan waxa la leeyahay oo isla waaye marka jinaalka maqaayada bu aragtay ayaanta waxyaabo cusub la soo yaani okay fikradooyin fikradaan waa muhiim nagu soo shub hadii kale te waxyaabo kale aniga arkayso ma fahantay insha Allah fiidiyoga intaan ku soo googabeynaa fiidiyogan fiidiyoga waxa idin leeyahay maca salaama.